dufcaddii afraad ayaa ka baxday markaska daaral qur'aan ee barashada xifdinta qur'aanka iyo culuumta shareecada ee magaalada buuhoodle. markaskan ayaa furan muddo ka badan 10 sano isagoo soo saaray 100 arday. munaasibaddan ayaa ay ka soo qayb galeen istimada ugu horreeyay garaad cabdirasaaq garaasoofa duraan, guddoomiyaha jaamacadda bariga afrika faraceeda buuhoodle dr cabdilaahi cabdisamed, cuqaal, waxgarad, macalimiin, waalidiin. waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay kana warbixiyey markaska iyo marxaladihiisa maamulaha daarulqur'aan sheekh cabdilaahi cali maxamed. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, awalan allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa allihii naga dhigay dad muslimiin ah ee nagu galladaystay nicmooyinkiisa qaaliga ah ee qiimaha badan oo ay ugu horeyso nicmat lislaami waliimaan bishii 9aad ramadaan 1436 hijriga markii ahayd ayaa la aasaasay. 5 arday baa lagu aasaasay iyo 1 fasal. alxamdulilaah, maantana wuxuu ka kooban yahay ilaa 7 fasal iyo macalimiin ilaa 12 macalin ayaa ka howlgasha qaybta taxfiidka iyo qaybta naaxidka. markaasku wuxuu degan yahay 3 xarumood. qayb waa markaska taxfiidka asalka ahaa, qayb kaleo waxaa jirta xarays ah oo runtii xisid mudan maanta in arday 5 ah oo ardada qalinjabisay ay ku dhammeeyeen qaybta xarayska. labada qayboodna waa labada qaybood waxa weeyaan maalinlaha weeyaan. heerarka marka waxbarasho uu ka kooban yahay markaasku ilaa 5 marxaladood buu ka kooban yahay. waa marxalo loo yaqaano marxala tamhiidiya oo waxa weeyaan ardayga hoos lagaga soo dhisayo qiraa'adii iyo kitaabadii iyo xingaadii lagu soo barayo, iyo 4 marxalo mustawiyaala: mustawa alawal, mustawa athani, mustawa athalit, mustawa araabic. 5 marxalo ardayga markuu maro waxaan ugu talagalnay biidnillaahi albaari qur'aankiina inuu dhammeeyo, uu xafido xifdi taama ama shubul xifdi, sida yacni markaa dee fahamada lagu kala sarreeyo, tacliintii tadriibiga ahayd maadiga ahaydna waxa weeyaan shareecadii uu ku barto heerka dhexe. mawaada iyo funuunta markaska ka baxda waxaa ka mid ah maadada alqur'aan wa culuum. sidoo kale iyana waa hambalyeynaya una ducaynaya waxa weeye ubadkeennaa yaryar ee waxa weeye bilaad dembiga ah ee ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii noo xifdiyey. ilaahay cilmigooda ha barakeeyo, ilaahay cilmigooda mid naafaca ha ka dhigo, ilaahay kuwii dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo diinta iyo ummaddaba anfaca ilaahay subxaana wa tacaala ubadka ha inooga dhigo, ubadku si ay inoo anfacaan oo ubad ilaahay ay u noqdaan waxa weeye xoolaha xaaraanta ah ha looga dhowro, waxa weeye xalaashaha lagula dadaalo. baan ku soo koobayaa kelmad waa hambalyo iyo duco aan la wadaagayo da'yartaas ku sharfoon ee eebbaweyna ku sharfay inay hadalkiisa xifdiyaan, iyo sidoo kale
ducayn iyo hambalyayn aan iyagana la wadaagayo maamulka iyo macalimiinta markaska Daarul Qur'aan oo iyaguna soo saaray jiilka da'da yar ee kalaamka Allana xifdisan iyo jiilalkii ka horeeyay ee iyaguna Qur'aanka xifdisanaa oo xaqiiq la oran karayo qofkii yaqaana markaska iyo ardaydiisaba garan karaya qiimaha iyo mansilada. ضيوفنا الكرام، نحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلاما. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنكمل إذا هي أرضيضة كبحي سمانت مركز كدار القرآن gaar ahaan qaybta Qur'aanka Kariimka. Waxaan idin soo diyaariyay gabay, gabaygaas oo ku saabsan Qur'aanka Kariimka, tuuganta, qadarinteeda dhowrista, qolo ufaalaynteeda tirin. Kuma lihi qaybo weyne maalmahan qadhaadhee ba'an amaba khayr kubadda aabilan kadka ay qabatee ku quman waataan qac uga siin jiray xalay midaan qalbiga laabtiyo kasha aan ka qoray labxada qasadkaygu meeshuu yahay qodobba aan ka iraahdee Allah rabbil caalamiin laaquutu lilmuttaqiina wala cudwaana ilaa cala aldaalimiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wabacdu. Hadalka waxii loodhanayo waa la yidhi qodobada inoogu muhiimsan waxay ahaayeen inaynu ardaydaas aynu qalbigooda kabno runtii daayarta ah iyo wixii taraa inaynu isu siino oo ay ugu horeyso dhismaha xarunta ay degan yihiin. Marka waa arrin muhiim ah, dadkii noo bilaabeen Alla khayr ha siiyo. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Allahayna mideeyo, xaqaalahayna ugu mideeyo, caruurtana Allahaynoo koriyo, qur-aanka ay barteen Ilaahay ku xifdiyo, intan iyo intashan Allaha cafiyo, cid allo ciddii tabanaysa oo meel wax ka tabanaysana meesha ka tabanaysa Ilaahay ka bogsiiyo. Intan ciddii meel ka cabanaysa, ciddii caruurta xoogaa ka tabanaysa caruurta Allaha u hagaajiyo, ciddii xagga caafimaad ka tabanaysana caafimaad taama Allaha siiyo. Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Sumnews TV, Buu Hoodle.